haddaba Soomaaliland iyada oo markaa waqtiga waa yareereen iskuulada ku jiray himilada quraan lahayd ama noo muuqatay waxay ahayd goorma dadka af Soomaaliga ku hadla la midaynaya la isu keenaya waxaanu ku fakarinay waxaanu ku riyoonanay waxaanu ku seexananay waxaanu ku soo toosanay wuxuu ahaa midnimada Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaa yahay waqtigii istimaarku ina qaybsaday qayb waxay ka mid ahayd wixii la odhan jiray French Somaliland waa dhulka Jabuuti imika la yidhaahdo iyagoo carfaan ba ahayna berigaa way bedeleen Faransiisku berigii dambe lagu kacay xamaasadii Soomaalida u socotay intay magacii meesha Soomaali ka saareen meeshii loo jiray muxuu ahay Somali Coastkii ayay yidhaahdeen Afaraan Ciise Territory qabaailkii degi jiray bay ku magacaabeen si magaca Soomaali meesha uga baxo Itoobiyana weyn ogeyd siday ku baxday Kenya iyo Ethiopia dagaalo fara badan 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 bayna dhex maray dagaaladiina dhex maray dad badan baa ku dhintay oo ku shahiiday arrintaasi way shaqay weyday markii ay muddo badan socotay dib baa loo fakaray waxa la yidhi siyaasadeedii hore aan wax kaga noqonno dunida Ilaahay baa waa wada nooshahay carabtu ma midaysna yurub oo dhan wayna ognahay xuduuddeedu waddamo badan baa afaf badan lagaga hadlaa oo si badan isu bedela dadka intiisu afa ama isku diin ama isku dhaqan ama isku wadan ma aha xuduuddu siyaasad fara badan oo taariikh ay ku timaadaa haddii aynu dunidii kaga horrimay oo powerskii waaweynaa dunida kaga horrimay oo kulliga la isugu keen wartagay aynu waaqaca aqballo oo cid walba dalka ay la joogto ha ku noolaato Jabuuti halkeena ku noolaada muxuu ahay dalkii markii la odhan jiray muxuu ahay Soomaali Galbeed oo Itoobiyadina iska ahaada dadkii NFD la odhan jiray Kenyadina ahaada heshiis la gaadhay bay ahayd understanding la gaadhay bay ahayd dagaaladii oo laga soo waaqsaday bay dagaaladii markii laga xiiqay waxaa timid waa hagaaga haddaba Soomaaliland dii hore British xukumi jiray iyo Ingiriiska xukumi jiray iyo Tirtaal xukumi jiray oo iyagu midowgoodu ku salaysna barnaamijka isukeenka Soomaalida oo dhan muxuu soo ku dambayn doonaa waxa dhacay haddii la odhan lahaa dee iyagu waa fayta kambalo iyagu waaba israaceen iyo sheekadu halkaas ku dhammaatay waxba ma ahaateene waxa dhacay dagaal aad iyo aad u qadhaadh u foolxun xasuuqa kumayaal iyo kumayaal iyo boqolaalku ku dhinteen waxaa dhacday in dayuuradihii qaranka Soomaaliyeed uu lahaa dowladda Soomaaliyeed ee lahayd inay garoonka Hargeysa inta ka duulaan ay magaalada Hargeysa sida u rusheeyaan oo baabiyaan oo dad iyo duuyo wax dhaqaaqa aanu jirin waxa weeye waa dayuuradihii dowladdii Soomaaliyeed lahayd ba inta garoonka ka duurtay weliba taaquna kumay joogine shacbigii iyo dumarkii markay qaadeen ee ka qaxeen magaaladii ka baxeen ee loo jeeday carruurtii beelka ku qaadeen iyagoo sii socda ayga kaga daba tagay ku rusheeyay xadka ka gudbay halkan dheer bay qaadatay in arrinta la iska xoreeyo oo halkan ki asalan arrintaasi dadka qaar baa yidhaahda muxuu ahay SRM waxay u dhalatay ama ahayd inay kala goyso Soomaaliya iyadu kala burburiso runtaadii sheegaya SRM sideeba kalaga sheegayey muddadii ugu dheerayd anaa gudoomiye ka ahaa SRM policy-geedu ma ahayn marka hore inay goosato ilaa waqtiga ugu dambeeyana hataa goosa ba ahayn laakiin waxa weeye goosiga waxaa keenay kalifaad 1990-kii markii aniga ka degay maamulka SRM oo dhowr bilood ka bacdi la xoreeyay dalkii siyaad barrena nidaamka reer waxa ugu weynaa nabaradii uu geystay SRM markii laga qabsaday waqooyi inta kale israacday iyadoo aan laga talagelin hadda iyadoo markii hore wax ka tirsan satii hore israacii hore ayaa markii siyaad barxamar ka dhacay oo mudaharaad ka dhacay Hargeysa xabar kaga dhacay
لكن عند الردي رنتي وها أودي أسرة أيا أنت دولة دي علم هذه الدولة كأنه واقع ده حمر أيا لي إذا ما تسير عيا تشغال كان هاي سديدة ليدي رياكس كي كنا شيء دتكو واك كاني إن بولسي جهربا إذا ما كنا قبل أنت برع لك على يوار وقصرنا وحن رسول نقول أنا مرحبا أنا ذي دي سنة كنا على سلاسة policy ku timid reaction policy ka dhashay taariikh ayo ah waxba ku dheeraan ma yata dad dad baa imika waxay dhawaydiyaan oo abaalu tir su'aal xal ugu dambaysay la weydiinay ama meel badal laga weydiyaa waa tamaata muxuu ahaa xaaladu siraasa ilaahay ma kana Soomaaliya ma haysto muxuu ahaa ictiraaf Soomaaliya xaalkeedu kale way ognahay marka halka ma idin ka banaan tahay hadda siyaasintii Soomaaliland tiin hadda leadership waa weyn dalka tiin iskoolo wala suumada dawaatas wadad isku afa isku diira isku dhaqara isku dara buuro iyo wabiyal iyo wuxu dhaxayaatoona ma jiraa halka maxaa ka soo tagi kara horta runtii waxa weeye meesha taariikhda ay ka sare oo Soomaaliya ay rumanta ka warqabna xaaladda ay ku sugan tahay ay ku sugan tahay ka warqabna oo ay si kasta inta la yeelay oo adduunkii caalamkii isugu tagay ilaa imika xamar qulal la dejin kara ilaa حمر وكلية أفريقيا إذا ما لوكاري دولي ما إذا ما لوكاري ولا سقط تجي إسكندف كسماء إسكندف بلا كلا إسكندف ودك قبل تسكر بركة وحى أريتها أنا كجتشوا ولا بر والبا تهرت التاريخية أمضو وحبا يكون جوا ستي دستور ما يسمعتني هي إيه هذا الشعب قاعد جوان كلا سياسي وما نوقفكم مرها أمضو وحبا يكون ستي لكن مك تتك كان ليا وذا هذا horta cida la hadla waate imika inagu dalahan iyo dalahan haddaynu reer Soomaaliland nahay waxaan wanaag ahay lama jecelin walaalheen waxaanu jecelnaa madaqada oo nabad ka dhacdo waxaanu jecelnaa xamar nabad ku soo dabaalato waxaanu jecelnaa dadku nolol walaalsa ku noolaado waxaanu jecelnaa nabad degan ku soo dabaalato laakiin maanta halka albaab inooga furani iyo waxaanu ka qaban karaa oo muuqda oo maanta inaga gacanteena ku jira ما تشرو لكن إلهي وحنا نرى شيء لنا دون ذا الكلام من هاي كعنا كثير لنا وحنا لقى بعضه إن هالقصيدة إن بتقولي يا حسيلوني لو قصوا دبال كريو لو قصوا دبال لكن ما أنت أشده نوي لسه مالا هرمرين تيدا اعتراف رادين تيدا ديمقراطية تيدا إلى أن تيدا أيام كوش قيرنا كانوا كوش قيرنا حزب نمر كوش قيرنا واقع كانوا ما تدور شيء سوق تاجنا واقع كان هرسيدا نرى كاوي marka aanu nabaadno xisbiga iyo xaaladda dalkeenu maanta ku sugan yahay waynu ognahay dalkeenu ilaahay maadaa ka gaadhay nabadgelyo ayuu marka relative weeye marka loo eego khatar badan iyo dhibaato badan way soo mareen way ku yimaadeen dagaalyo ka cagf way soo mareen laakiin wax fara badan baa laga soo gudbay halkankii ka sugan wax badan baa laga soo gudbay meel baynu gaadhay bajurti baynu gaadhay annagu maanta haddaan xisbiyada mucaaradka nahay waxaanu soo aragnaa cidda maanta nabadgelyada iyo wadajirka ilaalinaysaa inay yihiin xisbiyada mucaaradka inay yihiin taar ku shaqaynayna taar weeye taar ku shaqaynayna waxa weeye waa wadajirka iyo nabadgelyada iyo midnimada aynu haysano maanta marka lagu yimaada khataraha inagu yimaada mar walba markaanu hadlayno waxaana wax kasta inagu aan isku hayno waa gudaheena laakiin arrimaha haddaynu shacbiga nahay culimada diinka nahay dhalinyarada nahay siyaasiinta nahay axsaabta nahay ciidamada nahay aan meel uga soo wada jeesan anagu taanu leenahay taas weeye taan ku shaqaynana taa weeye ta qaranka aan ugu horseedanana taa weeye wixii kale ay yimaada waxa weeye waa dalka gudihiisa wax ka bedelka siyaasadda qaabka loogu dhaqmo siyaasadda loogu dhaqmo horumarka dalka horumarka bulshada ka dhalinyarada wadooyinka tacliinta caafimaadka sida imika la sheegayay arrimaha u baahan ee ummada kicin kara ee horumari kara weeyo arrimaha aanu ka hadlaynaa arrimaha aanu leenahay maanta maamulka jira wuu ku fashilay ayaan daro maamulka maanta daahriyaala ka ahayn horta marka ugu horreysa waqtigii dimuqraadiyadda waxa asaas u ah wax walba sharciyad bay leeyihin sharciyadda iyo dimuqraadiyadda principleska ay ku fadhido in la ilaasho weyn maamulka maanta jira